بسم الله الرحمن الرحيم مدحوينها دولدة بونتلان مدني سعيد عبد الله الدني او هيليو مدحوينا كحيقينك الدولدة مدني احمد علمي عثمان كراش وحاي ما انت هوري مادين قولها وكيل لدى دولدة بونتلان وهذا انا قصو قنهاي وطبعا اي كل ان كان كو هيليان قدوميها قولها وكيل لدى دولدة بونتلان قدومي عبد الرشيد يوسف جبريل عول قدومي كحيقينك كواد قولها وكيل لدى دولدة بونتلان مدني عبد العزيز عبد الله عثمان iyo gudoomiye ku xigeenka saddexaad ee golaha wakiilada ee dawladda Puntland ee ah gudoomiye ku xigeenka labaad mudane Ismaaciil Maxamed Warsame ee xubnaha golaha wakiilada ee dawladda Puntland ee kulankaasi oo dabcan sidii aad qaybti hore joogteen ahaa ee kulan albaabadu ay xiran yihiin waa kulan wada tashi madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani waxa uu la wadaagaya golaha baarlamaanka dawladda Puntland een warbixin ku saabsan safarkiisa Muqdisho shirarkii uu ka qayb galay xaaladda uu dalku marayo iyo marxaladda uu dalku wajahay waxa uu kulanku yahay kulan wada tashi ah kulan kala warqaadasho ah kulan tala wadaag ah oo dabcan warbixinta kadibna ay xildhibaanadu madaxweynaha weydiiyeen su'aalo wada tashi iyo soo jeedin iyo aragtiyo kala duwan oo dhamaanba ku saabsan een xaaladda guud ee uu dalku marayo dabcan tani waxay qayb ka tahay kulamadii uu madaxweynuhu waday tan iyo markii uu soo laabtay waxaad ogtihiin inuu xubnaha golaha wasiirada uu kulan la qaatay maalintii khamiista shirki toddobaadle ahaa oo looga hadlay xaaladda guud ee dalka uu marayo waxaa ogtihiin in xalayto uu madaxweynuhu qasriga madaxtooyada dawladda Puntland garowe uu kulan kula qaatay mas-uuliyiin hore oo xilal ka soo qabtay Puntland siyaasiyiin waxgarad aqoon-yahanno iyo ururada bulshada rayidka ah wada tashiyadaas ayuu kulankan qayb ka yahay insha Allah marka wada tashiyadu waa sii socon doonaan qaybaha kale ee bulshada haray iyo dadka kale ee wax lagu tuhmayo iyo waxgaradka iyo dadka tabar iyo talaba kordhin kara marka madaxdu la kulanto waxa mustaqbalka dhici doona in Puntland ay soo saarto mowqifkeeda ku aadan muddo kororsiga aan sharciga ahayn ee uu sameystay madaxweynihii dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taasi oo Puntland mowqifkeeda kama dambaysta ay maalmaha soo socda ay ka soo saari doonto aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa doorkiina muhiimka ah